guddoomiyaha gobolka banaadirahna duqa muqdisho ayaa booqday xarunta gaheer ee jaamacadda ummadda, halkaasi uu kula kulmay maamulka jaamacadda iyo ardayda. Guddiga farsamada maamulo samaynta galmudug ayaa maanta iska dhex doortay guddoonkooda. Saddex horjooge oo ka tirsanaa maleeshiyada daacish ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay buuraha goolis ee gobolka bari. Wararka dibaddana daawadayaal, waxaa ka mid a booliiska ciraaq ayaa wajahaya culaysyo ka haysta maaraynta banaanbaxyada looga cabanayo xaaladda nololtumee dalkaasi ka jirta. Oo hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SN TV, markana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Guddoomiyaha gobolka banaadirahna duqa caasimada muqdisho ayaa booqasho ku tegay xarunta gaheyr ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, halkaasi uu kulan kula qaatay maamulka ee ardayda jaamacadda ummadda. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaana ka warramaya. xarunta jaamacadda gaheyr oo ay wax ka bartaan ardayaad u tiro badan oo ay dowladda Soomaaliya si bilaash ay wax u barto, kuwaas oo ka kala yimaaday degmooyinka muqdisho iyo gobollada dalka. Guddoomiyaha gobolka banaadirahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kor meeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta jaamacadda gaheyr, iyadoo ujeedka booqashadiisa ay ahayd u korgelidda xaaladda jaamacadda iyo baahiyaha ka jira. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho xilliga uu booqanayay jaamacadda gaheyr ka socdeen dhismooyin kala duwan oo lagu horumarinaya xarunta jaamacadda, isla markaana dib loogu soo celinaya kuliyadihii kala duwanaa oo ay jaamacadda bixin jirtay. Mar walba adiga biyo kaysan aad leedahay, waa mar walba oo mataqaana adiga dalagaaga ama wax soo saarkaaga beera uu qubato. Guddoomiyaha jaamacadda gaheyr mudane Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka mahadceliyay booqashada duqa magaalada Muqdisho. Soomaalidu waxay tiraahdaa gobi ma jabtee, waa leecdaa. Jaamacadda ummadda ma jibina, way leecday, waana la soo toosiyay. Maantayto kuliyadihii ay ka duntay waxaa naga dhiman oo aanan weli soo kordhinin kuliyad la yidhaahdo kiimikada warshadaha. Intii kale waa soo celinay, iyadana wuu u samaysan yahay dariiqii insha allahu tacaala. Sababtu waxa weeye faculty of science oo kamid ahaan jirta waan soo celinay. Marka jaamacadda ummadda 1999 markay dumaysay, intii kuliyada ka koobnaad, maanta halkaas kuliyad ayaa ka maqan. ayadana insha allahu tacaala haddaana sanadaba kusoo dina sanad waxay kusoo dina haddii alla qadaro. Guddoomiyaha gobolka banaadirahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu xoogga saari doono horumarinta jaamacadda gaheyr si fursado waxbarasho lacagraan ah ay u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Meesha aan hadda dhisan oo aad u jeediin oo la dhisaayo ayaan soo joogay, macnaha oo dhismaheeda markii la bilaabay cunug yar oo ciyaal dugsi aan ahaa, meelahaana ulaha dugsiga aan ka guri jiray. Marka markii la dhisay, waxaa nasiib u yeeshay ardadii halkan wax ka baranaysa inaan ka mid noqdo, laakiin nasiib darro ma dhammaysan. Fursadda hadda adinka aad haysatiin aniga ma hel, sababtu waxay ahayd burburkii iyo dagaal la sokeeya ka bilowda magaalada caasimadda. Marka goobihii waxbarashada iyo adeegyada oo dhan waa dumeen dagaaladii darteed. Waxaan isku daynay inaan intaa badbaadi karno badbaadino, wax badan uun way badbaadeen, wax badanna waa badbaadi weyn. Laakiin waxaan isku daynay dhib kasta oo soo wajaha bulshada halkan ku nool inaan la qaybsano, ilaa haddana saasaan u joogna. Maamulka uu madax u yahay guddoomiyaha jaamacadda iyo ardaydaba waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalkiina nafurta ah oo aad u soo marteen inay jaamacaddaanu noqoto mid shaqaynaysa. Nuur Siciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Guddiga farsamada ee dhowaan loo magacaabay maamulo samaynta galmudug ayaa maanta guddoonka ay yeelanayaan iska dhex doortay, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed oo ku sugan dhuusa Mareeba.
guddiga qabanqaabada doorashooyinka galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareebe ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay ku doorteen hoggaan iyagoona iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen islamarkaana shaqadooda halkaasi ka sii wadi doona waxaana loo doortay labadan xubnood guddoomiyaha ayay u doorteen guddigu cabdinaasir geele halka guddoomiye ku xigeenkana loo doortay axmed maxamed caafi oo labaduba ahaa xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug guddoomiyaha guddigana iska dhex doorteen cabdinaasir geele ayaa mahadceliyey kadib waxa uu sheegay in howlaha loo igmaday ay sii wadi doonaan taas oo hadda ka dhigan in dhammaanba ay gudageli doonaan arrimaha qabanqaabada doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug waxaa noo yaalla howl culus dhammaanteen tiim ahaan iyo shaqsi iyo qofqof ahaanba howshaas culusna waxay tahay waa howl aan hal qof qaban karin laba qofna qaban karin saddex qofna aysan qaban karin bulshada reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan howshaas naloo igmada ka soo dhalaalno ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteenna ku asturo inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno inaan u cadaalad sameyno inaan usoo saarno ugana shaqayno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matalaan way noo qalmaan waa nagu habboon yihiin intaas ayaan ilaahay ka baryaynaa waxaan u sheegaynaa ummadda reer galmudug iyo shacabka soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul samaynta galmudug aan halkaas ka sii wadi doonno lana wadaagi doonno xilliyada kusoo dhow ee ku habboon qorsho howleedkeenna aan dabacsannahay inaan sameyno waa mahadsantiin axmed maxamed caafi oo isna guddoomiye ku-xigeenka loo doortay ayaa dhankiisa waxa uu tibaaxay in xubnaha kale ay iska kaashan doonaan sidii ay u sii wadi lahaayeen howlahan loo igmaday waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka galmudug oo maanta si habsamale u bilaabay isku duburidka arrimihiisa gudaha waxaan ugu mahadcelinayaa in ay noo doorteen hoggaanka guddiga waxaana naga go'an annaga oo kaashanayna xubnaha guddiga oo dhan in aan dadka iyo deegaanka reer galmudug u horseedno hannaan wanaagsan oo ay ku dhexlaan dowladnimo iyo horumar guddigan ayaa maalmaha soo socda waxa ay bilaabi doonaan howlaha farsamo iyo doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug iyadoona arrimaha doorashada ay ugu horeyn doonto soo xulista baarlamaanka kadibna loo gudbi doono doorashada madaxweynaha maamulka galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana waxa ay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo wixii ka dambeeyey marka ay soo gaareen magaalada dhuusamareeb u sameynayay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb saddex horjoog oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee daacish ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha goolis ee gobolka bariya howlgalka oo maanta ka dhacay meel 150 kilomitr dhinaca koonfur galbeed uga beegan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxaa lagu dilay saddex horjoog oo ka tirsanaa kooxda daacish xili ee qorsheynaya falal argagixiso ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya la howlgalayaal caalami ah ayaa fuliyey howlgalkaas oo u dhacay sidii loo qorsheeyey waxaana bayaan ka soo baxay lagu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada qorshaysan ee hoos loogu dhigayo khataraha ay maleegayaan maleeshiyada argagixisada ah maleeshiyaadka ka tirsan kooxda daacish ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada buuraleyda gobolka bari waxa ay mas-uul ka ahaayeen falal argagixiso oo lagu dhibaateeyey shacab soomaaliyeed oo aan waxba galabsan balse dhowrkii bile lasoo dhaafay ayaa waxa awooddooda lagu xerada tababarka ciidamada ee qaybta 21aad ee harqaboobe oo ku taala gobolka galgaduud ayaa ciidamo cusub oo ka mid noqonaya xoogga dalka soomaaliyeed dhowaan soo saaraysa warbixintana maxamed cabdi maxamed ayaa ka soo diray galgaduud askar dhaarsan baan nahay xooggii dalka nahay kooxda horseed ee ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxa ay booqasho dhiirigelin ah ugu tageen ciidamo ku sugan xerada harqaboobe ee ku taala degmada gurceel ee qaybta 21aad kuwaas oo in muddo ahba tababarkooda uu ka socday dhowaana la filayo in lasoo gabagabeeyo kooxda ayaana waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen gabayo iyo heeso ka turjumaya wadaniyadda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin difaaca dalka Okay.
laba xidig leh maslax xaashi dhowre oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya isla markaana qayb ka ah macallimiinta tababarka halkaasi ka bixisa ayaa waxa uu uga mahad celiyay kooxda horseed sida ciidamada u guubaabiyeen waxa uuna kula dardaarmay ciidamada halkaasi ku sugan in waanada iyo wacyigelinta loo soo jeediyey ay wax ku qaataan. Xaqiiqatan waxaad moodaa inaan u baahnayn riwaayadaha ay sameeyeen iyo heesaha ay halkan ka soo jeediyeen. Galabta waxay noo ahayd galab ka duwan galbihii hore aan soo marnay. Waxay ahayd galab ka farxad badan, galab ka moral badan. Marka aan wajiyadeena eego, aad bay moralkiinu u kacsan xaqiiqatan. Waxaana ku mahadsan kooxda horseed qaybta 20-aad xoog dalka Soomaaliyeed. Xoog dalka Soomaaliyeed waxa uu shaqeeyaa, waa isla shaqeeyaa. Anagana waxaan looga baahan yahay adinka hadda waxaad ka tirsantihiin dugsiga tababarka harqabowga, laakiin waxaan rabaa sida idin wacyigeliyeen waxyaaba badan yeesuhu ay runtii ay maaragtay maxaa la yidhahda ka turjumayeen inaad ogaataan inaad halkan keligiin inaad nahayn, laakiin inaad leedihiin saaxiibo kale oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ah jooga gobollada kale ee waddanka uu leeyahay. Waxa halkan ay lankuushaan inaad ogaataan inay yihiin wax xaqiiq ah. Waxaa lankaga sheekeeyey muhiimadda uu waddanku leeyahay, dhulku leeyahay, dadku ay leeyihiin, adigu shaqsiyan askariga tahay waxa aad tahay iyo muhiimadda aad leedahay halkan laga sheegay. Dugsi waxaan dhigtaa hoy laygu baro dagaalkii iyo daafaca dalkaygu waan dadaalayaa. Diidi mayno, daali mayno, meesha dareerna waa inay duntaa. Taliyaha dugsiga tababarada harqaboobe ee qaybta 20-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaashaan la sare Maxamed Cali Abiikar ayaa isna waxa uu ka mahad celiyay sida ciidamada kooxdu u dhiiri geliyeen waxa uuna kula dardaarmay ciidamada halkaasi ku sugan oo muddada lagu tababarayay in wacyigelinta ay qaataan iyo waxyaabaha loo soo jeediyey ayna ka fogaadaan wax waliba oo xumaan ah. Galabta meeshaan wax badan ayaa ka dhacay oo wanaag badan ma garateen oo le wax lagu daydo noona sii socon doono haddii alla idmo. Waxyaabaha dhiirigelinta ciidamada ka mid ah sidaad u qolada gabyayse qolada heesayse ayu nuuc wax walba waxaa waaye dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad ka tirsan tihiin. Kooxdana waxaan leenahay wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan, wax fiican oon la soo koobi karin ay niyadayna ku beereen. Aadan ugu hambalyahay inaa kooxda horseed ee qaybta 20-aad sawsaas maaha. Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaradooy, shababka dhulkiina ka soo dhacsadooy, adoo dhimanaya dhulkaagana jooga. Maxaad uga dhuuman nin dhoof laga keenay, warooyubka qaata holciya cadowgiina, waxaad innistaan baalaad ka heshoone. Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 20-aad ayaa tababarka loo soo xiri doonaa dhowaan maadaama in muddo ah halkaasi uga soconayo kuwa uu ku jira xerada tababarada harqaboobe ee ku taala degmada Gurceel. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, dhuusamare. Waxaa sii kordhaya barakaca ay sameynaya shacabka magaalada Beledweyne oo ka barakacaya fatahada wabiga Shabeelle halkaasi uu ka bilaabay, sida warbixintan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Ibraahim Maxamed Geedi. waxaa sii kordhaya barakaca ay sameynayaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kadib markii saacadii lasoo dhaafay fatahada wabiga Shabeelle iyo weliba daadadka biyaha oo ka yimid dhinaca Itoobiya ay ku soo rogeen qaybo badan oo ka mid a magaalada Beledweyne. Inta badan shacabka magaalada ee ku haray magaalada ayaa saaka mar qura ku waabariistay fatahada oo muddooyinkanba isha lagu hayay xaaladeeda, waxaana taasi ka dhigan tahay in qoyskii ugu badnaa ay maanta markaasi magaaladii ka baxeen.
goobaha ganacsiga ayaa inta badan xirmay waxaana hadda biyaha ay dul mareen waddada laamiga isku xirta gudaha magaalada iyo weliba duleedkeeda taasi oo haddii ay biyaha sii socdaan suurtagal ka dhigi karta in dadka magaalada ku horay ay ku go'doomaan gudoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed caraale ayaa qiray in khatarta biyaha ay jirto dad aad u badanna ay ka baxeen magaalada kuwaasi oo loo baahan yahay in hay-adaha samafalka ay caawiyaan guryahoodii halkan ayay uga tageen sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin muddadii aan soo soconnay cidaan ku aragna ma laha guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay kuwana si fudud ayaa lagu xiray alaabadii way dhex taallaa qalabkii wuu dhex yaallaa reer kasta ilmihii iyo habartii odagii ayaa gacmaha isqabsaday waxaynu u baxeen magaalada bannaankeeda marka saddex xaafadood oo ka mid a xaafadaha beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo konton iyo shan qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda haddana weli waxaa la rajaynaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga shabeelle dhinaca uu ku yimaado etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaa inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan qaar ka mid ah shacabka magaalada beledweyne aadka u saameeyeen fatahadda ee ku howlanaa sidii markaasi qoysaskooda magaalada uga saari lahaayeen ayaa la hadlay warbaahinta qaranka qadar cabdi maxamed bulshada oo magaalada deganaa ka mid nahay biyihiiana saameey ceel jaalaana degannahay waa kuwana biyihii haddaba dureeraan maamulku waxaa ku codsanaynaa inay dadka ay ka soo gaaraan dadku waa dhiban yihiin meelay ku oydaa male dadaa waxaysan dad masaakiinyaalaa jiro maamulku waxaa ka codsanaynaa inay dadkaas alxamdulilah ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah biyaha fatahaadda beledweyne waxay noqdeen isdaba joog wax wax ka qabanaana ma joogaan dad curyaamiin waa yeello mar horaa la bixiyey wax hay-ado ama waxaan ku yidhi oo ishay taakuleyn oo ilaa hadda dadkaas caawiyeena ma arag ilaa maqadaaraatee haddana waa ishaagee biyihii waa ujeedda waa soo bateen dadkuna waxay u baahan yihiin bannaankaasay dhooban yihiin caafimaad darro musqul la'aan waxaan ku yidhi wax walbo qofkii ishaagee qofkii wax ku kaali karo ummaddaas gobolka hiiraan ama muslimiinta ibraahim maxamed geedi s n t v beledweyne qaybo ka mid a xaafadaha magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa waxaa si weyn saameyn ugu yeeshay roobabka xilliga deerta ee maalmihii dambe ka da'ay caasimadda magaalada muqdisho wariyahayaga muuse cismaan abto oo ayaana warbixinta nooga diyaariyey degmooyinka ka tirsan gobolka banaadir oo uu saameyn weyn ku yeeshay roobabka deyrta ee socda ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo ka dhashay daadadka roobka warta siigaale ee degmada hodan gobolka banaadir ayaa saameysay biyobax daadad roobabka socda waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka degan xaafadaha ku dhow warta oo ay dad barakacayaal ay ku jiraan waa arrin keeni karta caafimaad darro baahsan dadka barakacyaasha ah oo aan booqanay ayaa waxaa ka muuqanayay dhibta ka soo gaartay daadadka roobka oo gudaha u galay guryahooda oo markii horeba ka samaysnaa baco iyo cawshado bismillaahiraxmaaniraxiim xaliim maxamed cismaan aa laydhahaani biyahan dhib xoog leh aan ku qabnaa markayna soo galaan magaalada dhinaca galnaa ilmaha biyaha waa ka dhex bixinaa adi urkeeda iyo waxeeda dhanna adi biyaha waana soo galaan adi bismillahi raxmaan iraxiim waxaa jiro meeshaan horta qaxootigan barkac weyna u qabaan oo haddii cer yimaado biyaha laga barakacaayo waxaa kalaa jiro labadan habeen haddaa qanican uu kacsan marka wax badan oo dhibaata aan ahaayo musqul la'aan waan ahaysaay maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir ayaan wax ka weydiinay arrintan oo aan weli waxba laga qaban laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir inay wadaan dadaalo xal loogu raadinayo warta siigaale ugu dambeyn hadda maamulka waxaa ku qorshaysan in dadka eriyas ku hareeraysan laga rabo meesha ay joogaan meeshan silid lagu xiro meel qurxoon laga dhigo dadkaana meel tabaha maamulka gobolka soo hadda laftirkeeda intaan qorshahaas la gaarin waa baraynaa booyadan biyaha uga qaadnaa kuna soo shubnaa badda waxaan qorshaha aan soo wadno waxaan aaminsanahay mid lagu najixi doono inuu yahay sida la socoto sanadkii hore dhowr meeloo qorshaysneed oo wara oo gobolka banaadir ku yaalla loo hagaajiyo waxaa ka mid ahayd wartii oo checkpointi airport ku taallay dhibaatada airport ee ku yaaa dib dambe inaysa soo laaba qorshaha socda wuxuu yahay
dhinaca kale warta tobolog ee degmada xamarweyn ee gobolka banaadir ayaa waxaa ka jira khataro la xiriira daadadka roobka deynta oo u gudbay xaafadaha qaarkood guddoomiyaha degmada xamarweyn ee gobolka banaadir cabdulqaadir maxamed cabdulqaadir ayaa sheegay in xaalka biyaha warta keliya aysan ku filnayn laakiin ay la kaashanayaan maamulka gobolka banaadir saameynta warta oo xitaa waxyeelaysay qaybo ka mid ah xarunta degmada xamarweyne degmada xamarweyne waxaa ka mid tahay meelaha si fudud saameyn aada u fudud ay ku reebtay waxaana ka mid ah sida hadda aad arkaysaan webiga warta tumulum oo hadda biyaha ka buuxsamay wartaan aad ujeedaan todoba degmo biyaheeda ayaa kusoo horra oo ku shuma waxaana mar u samaynay xal ah diinnimo weynaa saarnay oo diinnimadaas biyaha meesha ka bixiya marka roobka istaago xilliyada roobabka sidaan oo kale ayaa waxaa jira daadad oo waxyeeleeya xaafadaha qaar ama dadka barakacayaasha inkastoo guddoomiyaha gobolka banaadir uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe deg deg wax looga qabanayo arrimahan muuse cusmaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho muwaadin soomaaliyeed ayaa waxa uu goob ganacsi ka hirgeliyey mid ka mida suuqyada ugu waaweyn waddanka maraykanka waxaana warbixintan inooga diyaariyey waryahan cabdixakiin cabdiismaaciil oo inooga soo warama gobolka minnesota axmed siyaad waa ganacsade ku tillaabsaday inuu ka hirgeliyo ganacsi suuqa soodeel ee ku yaala magaalada idayna ee gobolka minnesota waxaana suuqan la furay 1956 iyadoo ilaa iyo wakhtigaasba dib loo casriyeynayay ayaa haddana soomaalida oo soo gashay gobolkan minnesota ay la qabsadeen ganacsiga caalamiga ah waxaa dhinacayga bidixdaa taagan axmed siyaad oo ah mulkilaha dukaanka sidrays axmed siyaad ayaan waxna weydiinaynaa bal ganacsigiisa iyo meesha uu ka bilowday iyo halka uu socdo intaba xaruntan maanta aad aragtid zdrays qaybteen waa qaybtii saddexaad oon ka furnay gobolkan minnesota iyadoo horey qaybaha hore ay ugu yaaleen magaalada minneapolis iyo st clard xaruntan waxaan u dooranay inay tahay moolka ugu weyn minnesota moolasha ugu waaweyn ee caddaanku ay leeyihiin marka waxaan rabnaa inaan la jaanqaadno communitiga maraykanka ah iyo sida ay waddankan maadaama waddanka yahay integration iyo bulshada isku yimaadi maadaama yahay baan ula jaanqaadaynaa marka xaruntan waa xaruntii ugu horreysay oo bulsho soomaaliyeed ay ka hirgeliyaan mool dhanka kale axmed ayaa sheegay in dadka soomaaliyeed yihiin dad magac iyo miisaanba ku leh gobolka minnesota islamarkaasna ay yihiin kuwo wax kusoo kordhiyey annaga waxaan jecelnahay inaan soomaalida loo arko inay yihiin dad wax badan gobolkan maraykanka kusoo kordhin kara hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga ganacsiga annagu marka waxaan u qaabsannahay dhinaca ganacsiga oon markaad fiirisid moolkan weyn baaxadda uu leeyahay dukaamadan iska soo horjeedno inay yacni ay arkaan farqiga u dhexeeya alaabaha ay keenaan dadka caddaanka ah iyo dukaankan alaabta taalla ayaa axmed wuxuu ku jawaabay xagga qualityga markaad fiirisid dharkanaga wuu ka quality badan yahay dharka kale ee caddaanku ay hayaan ama moolasha kale lagu hayo deriskanaga ah wuuna ka jabannahay xagga qiimaha waayo waxa aan anaga aan fiirinayna waxa weeyaan communitiga soomaaliyeed iyo tabartiisa inaan u adeegno iyo qualitygoodaba waxaan og tahay in gobolkan minnesota tukaamo badan iyo moolol badan ay ku yaalaan oo soomaalidu local ay sameeyeen laakiin waxay u badan yihiin waa dumar raggu waa ku yeeryahay marka saa dareed waxaan ahayn qaybtii ugu horreysay ee ragga ee furta dharka labiska ragga halkaasu ka soo bilowday 5 sano ka hor businesska wax caqabada maxaa idin ka horyimi runtii marka aad moolalka noocana ku imaanaysa shuruudo badan buu leeyahay standardka waa inaad ilaalisaa qualityga waa inaad ilaalisaa alaabta aad keenaysa waa inaad ilaalisaa systemka la isticmaalayo b o s system la yidhaaho scanka la isticmaalayo iyadana waa inaad ilaalisaa item by item waa inaad squarekiisa iyo idgiisa iyo numberkiisaba aad jeegaraysaa lacagaha qaabka aad u khalad yimaado refanka aad u celinayso qalabkaad gadaan ama alaabtaad gadaan ee aad sheegtay inay ragga gaar u yihiin maxaa ka mid a runtii waa jakeedada sport jacketka suudadka jiniska qualityada noocyadooda ka badan kaba hadday noqoto dharka xilligan waxaan ku jirnaa xilliga qabowga marka waxaan keennaa dhar qabowna ah labisna ah marka adiga oo maxaan ku ora xafiiskaaga jooga shaqadaada jooga yacni inaadan u ekaanin qof oo maxaan ku ora alaab badan iyo wax badan huwan marka adoo jaket qurux badan huwan oo xidhan ayaa haddana labiskiina aad tahay qof xaragoonaya oo labisan oo shaqadaadii iyo standardkaagiiba muujinaya sida kale waxaan ugu bishaaraynaynaa inay qaybtan zdrays ay leedahay qayb online oy ka heli karaan ebay iyo amazonba marka annagoo ugu shiib garayn doono qof kastaa meesha uu joogo alaabtiisa una si toosana uu usoo dalban karaan
qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u soo dukaamaystay xarunta marka aan ku sugnaa ayaa waxaan weydiiyay sida ay u arkaan. Waan soo dhaweynaynaa anytime marka soo nimaado, waan ka shopping garaysanaa dharkan aan xidhanay, xataa hadda iyaga aan ka iibsaday. Dharkani meeshan meheradan la furay waa 90% waa dharka yimiday Turki, oo dharkii macnaa loo baahnaa oo maxaa ku raadayay slim fit ah. Marka dhalinyaradiina 90% slim fitkii way jecel yihiin. Meeshan marka waxaan usoo doorbidnay waxyaabihii aanu rabnay oo dhan baa laga helayaa ee labiskii fiicnaa lahaa. Marka waa meeshani waa meeshii dhalinyarada, dhalinyarada dhan waxaa leeyahay kusoo dhawaada, waa meel labiska aad rabtaan oo dhan aad ka helaysaan. Bal adreska iyo goobtan meesha ay ku taalo iyo sida ugu fudud ay dadkii qofkii doonaya dukaankan uu ku heli karo. Axmed ayaan weydiin doonaa. Dukaankan ama xaruntan waxay ku taalaa Southern Mall, waa moolka ugu weyn ee gobolka Minnesota ka mid yahay. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Edina, Southern Mall baa la yiraahaa. Adreskanaga waxa waaye waa 1030 Southdale Center. Marka wuxuu ka soo geli karaa dhowrka 20-ga dhinaca Franza Avenue. Marka waxaan ku naalaa qaybaha ganacsiga waaweyn ee sida Macy iyo Main Warehouse areaankaas oo dhan, Banana Republic iyo dad dharka lagu yaqaano ragga ee noocyadooda badan baan bartankooda u degnay. Dhalinyar haddaad maqli jirteen, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku laysa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaa iyagana jira kuwa dadaalay sida Axmed Siyaad iyo asxaabtiisa oo kale. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. Xirfadda birta la tumo oo ka mid ah farsamada gacanta ayaa muddo dheer Soomaalida dhexdeeda caan ka ahayd, waxaana horumar aan laga sameynin sida badan dadka shaqooyinkaasi ku shaqaysta. Arrintaasina waxaa sabab u ah leeyahay in bulshada aanay mudnaan gaar ah siin ama ay takooraan dadka xirfaddaas birtumista ah ku shaqaysta. Warbixinta soo socota ayaa wariyeena Cabdiraxmaan Wadani uu inooga soo diray magaalada Jowhar. Geed Muhammad Cali Sow waxa uu ka shaqeynayaa sameynta qalabka beeraha loo isticmaalo wax soo saar, waa ka mid yihiin yaambooyinka, masaarta iyo mindida oo iyana aan u isticmaalno dhowr sifo oo ay ka mid tahay inaan ku gowracano xoolaha aynu dhaqano. Waxa u shidan waa dab oo ugu talagalay inuu ku jilciyo bir walba oo u baahdo inuu howlgeliyo. Biraha geedi oo ka soo saaro sheeyaha aan horey u soo sheegnay waxaa ka mid ah balaastaraha gaadiidka oo uu marka hore ka soo iibsado goobaha lagu sameeyo baabuurta ama geerishada. Cabirkeeda marka laba yaambi hal misaaro waa birtaan. Marka waxaan sameyna waxaa ka mid ah yaambooninka iyo misaaraha tooreyada ilaa kuma daraade tooreyada iyo misaaraha iyo waxaas oo dhan ayaan ka shaqaynaa saaxib. Marka hadda waxaan gacanta ku hayaa tooray waaye hadda iyadoo dayactir waaye iyadoo cusubnoo samaynaa saan mugoytoo kale dhexdan waa laga madoobaa geesaa laga mariyaa ladan nacmaa laga cadeeyaa hadda mugo cadeeyahay oo arkaysidaay ma madoobaysnayn. Marka dhexdaa marka deen laga mariyo oo laba dhinac laga cadeeyaa aad qurxanaaye. Sidoo kale waxaan samaynaa misaaraha hadda middaan mujeedaa middaan misaar duqa waaye afkaanoo kale laga jaraa af waa loo qurxaa af nadiifaa loo yeelaa waa taas tan shooka waaye. Haddii la rabo geedaha lagu qoran karaa haddii loogu talagalo qudaarta iyo salaatada waxaas waa looga shaqaysan karaa. Middaan ugeeri hore waxay ahayd masaar hadda dhexda ka godo waa arkaysaa haddii loogu talagalo in la fidiyo ayaanba laga tuman karaa cusub oo lagu shaqaysto. Kan waa askarbelle markiisa hore wuxuu ahashimaas afa loo bixiyey laba dhinaca laga tuman dabaa la geliyey afka ayaa laga afeeyey waxaa lagu gooyaa biraha birta mugoy soo gudubtoo kale oo lagu kala jaraa. Kan waxaa waaye maqar waa duqoobay hadda markuu saa u duqoobo waa la goosaa waxaa laga dhigaa midi kawaan midiyaha xoolaha lagu qasho waxaa laga samaysan karaa. Tan ma arkaysaa waa balaastir waa balaastiraha baabuurta waxaa laga tumaa misaaraha iyo yaambooninka. Hadda cabirka aan saaraa waa cabirka misaarta halahaasoo kale waa misaar intaa laga jaraa intaa laga godaa intaa laga laabaa afkii waa kaas. Marka yaambo la rabo kale waa taas cabirkeeda
marka laba yaan bii hal misaar oo abirtaan dhaqaalaha uu ka helo farsamadan geedi calaso mararka qaar waa ay kaafisa nolosha qoyskiisa maalmaha qaar koodna waxa soo wajahda suuq la'aan oo wax u waaya dad wax ka iibsada ama dad ay u dayactiraan waxaan weydiiyey geedi halkii shay uu iibiyo dhaqaalahan inta uu ka helo wax baa ah oo goor ma jiraan hada toriidan oo kale mugu laga dahaayo mugu cusubta 200 ka tan laga dahaa hada waa dhamaad dayactir way moqta dhalaal laga madobay waa la faa'iido nadiif laga dhiga waa hal dollar ninka saa wada saas kale saartaan oo kale mugu af laga habaya waa sodon marka dayactir mugu yihiin waa askar raqiis laakiin mugu niga la qaadaayo lacagta roxoga waa 200 ka tan boqol meelahaas u dhaxaysa farsamadan geed uu ku hoolan yahay iminka waa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo waxaan hubanti ah in qayb weyn uu ka qaadan karo kobcinta dhaqaalaha dalka haddii uu helo cid ku garabsiisa isaga iyo dhalinta kale ee la xirfadda cabdiraxmaan xuseen cumar wadan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada johar magaalada buuhoodla ayaa waxaa loo doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen cusub kadib markii halkaa laga hirgeliyey golaha deegaanka waryahayga maxamed cali buuhoodla ayaa warkan halkaa inooga soo diray munaasibadan oo xalay ka dhacday magaalada buuhoodle oo lagu dooranayay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada buuhoodle ee puntland ayaa waxay ka dhacday magaalada buuhoodle munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka bulshada qaybaheeda kala duwan gudoomiyaha degmada buuhoodle ee puntland iyo weliba sidoo kale wasiirro ka tirsan puntland iyadoona ay xilka ku tartamayeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada buuhoodle cabdifarax cali cawil iyo shawr cabdilaahi maxamed halka uu cabdifarax cali cawil uu helay 10 cod halka uu sidoo kalena shawr cabdilaahi maxamed uu helay 13 cod oo ay guushu ku raacday gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada buuhoodle shawr cabdilaahi iyadoona wareegii labaad la gudagalay doorashadii oo ay ku tartamayeen gudoomiye ku-xigeenka maxamed cali qowdhan iyo weliba sidoo kale cabdilaahi cumar xaaji cabdi waxaana ugu horreyntii natiijada ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland maxamed cabdiraxmaan dhaman cad ninka la yidhaahdo musharax cabdifitaax cali cawil wuxuu helay 10 cod halka xildhiba shawr cabdulaahi maxamed uu helay 13 cod halkaas caawil waxaa ku guuleystay gudoomiyaha degmada buuhoodle ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada buuhoodle xildhibaan shawr cabdulaahi moxamed waxaanu leenahay hambalyo allah uu ku guuleystay uu dhawaanayna marka in moxamed cali qowdhan uu ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka degmada buuhoodle ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada buuhoodle xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood si niyad baan u hambaryeynayaa waxaan aad ugu hambaryeynayaa labada gudoomiye dhalinyarada ee noo soo baxay runtii waa u baahan nahay energy cusub dhalinyaro cusub waddankooda u shaqeeya insha allah waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay oo hambalyo u diray gudoomiyeyaashan loo doortay golaha deegaanka ee degmada buuhoodle qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada buuhoodle ee dowladda puntland cuqaasha iyo odayaasha buuhoodle oo runtii annagoo halkan muddo dheer joognay ay suuro geliyey inaan ku guulaysano ama nagu guulaysto hawsha halkan ka socotay muddada dheer ay ahayd in maamulo kala gedisan ama maxaytay waxyaaba kale gedisan oo xagga maamulka ah halkan laga qabto ay ugu muhiimsanayd in la dhiso golaha deegaanka mudanayaasha guulaysta waxaan leenahay ilaahay xilkiina haadin ku asturo kuwa laga guulaystayna waxaan leenahay waa waxweeyaan waa kubad waa barcad iyo bar madow berri baad guulaysan doontaan meelaan dowladabase joogin oo aan golaha caawa la dhisay joogin hay-adaha adduunku ma tagaan nu fiirinay natiijada maanta aynu gaarnay caawa waa mid aad iyo aad loogu farxo maxamed cali bile telefishinka qaranka soomaaliyaada muqdisho aniga cumar xasan cali ayaa warkii idiin soo jeedinaya dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galayba iyo bahda farsamada waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo